waxa garad ka yimid kilaha gaari shalay lagu qabtay magaalada Boosaaso oo la sheegay inuu sidii walxaha qarxa ayaa sheegay inaysan shaqo ku lahayn gaariga walxaha qarxa laga buuxiyay ee ciidamada amniga ay Boosaaso ku qabteen waxana ay dalbadeen in la sii daayo faahfaahinta warkan waxay noo soo diray wariyaha gobolka Hiiraan odayaasha gaadiidleyda ganacsatada gobolka Hiiraan iyo milkiilaha iska leh gaarigii laga helay waxyaabaha qarxa ee shalay lagu qabtay magaalada Boosaaso oo maanta si wadajir warbaahinta kula hadlay baladweyne ayaa beeniyay in waxay ka ogaayeen gaarigii shalay lagu qabtay Boosaaso ee laga helay waxyaabaha qarxa waxay sheegeen in ay ahayd dagaal aysan iyagu waxba ka ogeyn waxayna ka dalbadeen maamulka Puntland in la sii daayo gaarigii iyo waliba darawalkii waday iyo laba caawiyaashiisa ah oo la socday maadaama aysan falkaasi waxba ka ogeyna ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay waxgaradii odayaal ka mid ah kuwa gobolka Hiiraan maamulka Boosaaso iyo mas-uulinta waxgaradka reer Boosaaso iyo Puntland oo dhan waxgaradkooda waan jecelnahay inaan ku wargelinno Hiiraan inuusan cadow u ahayn Boosaaso Boosaasana inaysan Hiiraan cadow u ahayn dad shacab oo walaalo ah oo ganacsi iyo xiriir dheer oo ka dhexeeya muddo dheerna wada shaqaysanayay inay yihiin baan ognahay shilka dhacay baabuurka uu leeyahay ninka la yidhaahdo Cali Xaaji Macow milkiilaha baabuurkaas cadhameydlaha ah iyo ilmaha darawaliinta iyo sakin darawalka iyo darawalka weyn iyo ninka Krishboyga Cabdi Ibraahim Aadan oo darawalkii ah Maxamed Cali Jabriil oo sakin darawal ah iyo Yaasiin Dhaqane oo asagana Krishboy ah lagu haysto waxaan maamulka iyo ciidamada iyo waxgaradkaba u sheegaynaa ma inaysan ahayn muawarad loo maleegay ama lagu maleegayo ama lagu baabi'inayo shacabka reer Boosaaso iyo reer Puntland intaba inaysan ahayn saas darteed maamulka iyo ciidamada waxaan u sheegaynaa birtu inayna dembi lahayn dembina ayna gelin waayo ninka sameeyeyna birtu ma aragto ninka wadana ma aragto waa xamuul waxaan u sheegaynaa salaan dibadeed waxaan u sheegaynaa reer Boosaaso baabuurka iyo saddexdaas dhalinyarada darawalka sikin darawalka Kirishboyga inaysan arrinkaa dhacay wax dembiya aynan ku lahayn dhagarqabaa sameeyey asagana gacanta lagu hayaa magaciisa iyo meeshuu ka yimid waxaan nahay dad dirisa waxaan nahay dad walaala waxaan nahay dad wax walba isku haya dad aanu haatan istiirin baanu nahay waxaanu codsanaynaa oo reer Puntland waxgaradkooda mas-uuliyiintooda wax dhammaan ka codsanaynaa dadkaas oon dembi lahayn sida ugu fudud oo ugu dhaqsiyo badan in loo soo daayo baabuurkaas alaabta lagu qabtay waa lagu soo dhaqray sidaanu aragna adduguna waad u aragtiin waa lagu soo dhaqray qoladii ku soo dhagartana waa la daba joogaa qol waana la yaqaan qoladii kaleetay ku socotana alaabta gacantaad ku haysay ugu dambeyn Xaaji Cali Macow oo ah milkiilaha iskale gaarigii la qabtay ayaa sheegay in gaarigiisa 13 sano in ka badan uu ka shaqeynayay inta u dhexeysa Baladweyne iyo Boosaaso waxa uuna mar kale ku celiyay in aysan wixii dhacay wax ka ogeyna odayaasha iyo horeeyo warka dhameeyay anuu waxaan ahay milkiilihii baabuurka la soo saaray dhagalqabuhu uu soo saaray alaabta soo saaray baabuurkaasi muddo wuxuu ka shaqaynayay 13 sano 12 sano meelahaas wuxuu ka shaqaynayay Boosaaso iyo Baladweyne intaas waxaa la soo saaray khudaar waxaa la soo saaray ilaa 500 ilaa 600 ilaa xoolaa la soo saaray waa markii koowaad waxaan hadda lagu soo dhaqro waxaa lagu soo dhaqray inta ka horreysa waxa laguma soo dhaqray intaas waa ku faraxsanaa in ummaddii lagu halligi lahaa ilaahay ka badbaadiyey waxaan marka codsanayaa anigoo birta baabuurka iska leh oo waxaas birika ah oo aanan ogeyn iyo wiilasha darawaliinta ah oo ayaguna birika ahaa oo loo soo dhaqray in baabuurkaas iyo wiilashaas waa hantideennii wax kama ogeyn waxna kama maleegin dhagarqabihii mar haddii lahaayo oo waxay ku socdeen
كي كلان رأيت كيس لغو جوجو ما ملا جوجو ما مل كاسا طلع جوجو كي رأيو أنت كرران رأيت كيس يمك عيسو عيسوران والحياة والورا جوجو هو ما مل كبلد وين ما مل كما مل كين الحيران ولا حاس مركا إن هي علم حاس وحن أتصنا هنا وحن أتصنا هنا سيسلان ما أو ولا تزور وزيرة وزراء أخرى لين الدين بقف كلا قف كيسا إن الله صارك كرنا ديكو أفيرنا علماء ديله أو حجرت كيله إن أنا الدين بجاس بأو كاسون أو الدين بلهين إن ما هاسون أنا الدين بلهين مركا هم كداس إيه ويلش هاس إن غاب سداس نلاقو فضيع أو نلاقو شدوي أن أصلا هنا وبلا توفيق محمد إبراهيم سياد كالسان تي في بلدوينا.